baarlamaanka 12aad labadii saac qalaya bilaabay Febraayo 12keedii 2024 gadoodista dib u eegista iyo wax ka bedelka dastuurka 4tiisa cutub ee ugu horeysa gaarsiinta miyiga magaalo ee dastuurka waxa uu asal u yahay in bulshada Soomaaliyeed ay fahmaan qodobada iyo faqradaha wax ka bedelka lagu sameeyay kuwa lagu soo kordhiyay iyo soo jeedimaha kala duwan ee xilibanada labada aqal cutubka koowaad waxa uu ka kooban yahay 9 qodob si la mid ah sidii asalka dastuurka u ahaa waxaana toosin lagu sameeyay dhammaan qodobada iyo 22 faqradood waxa xusid mudan in lagu soo kordhiyay ama lagu daray 9 faqradood oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka sidoo kale waxa la tiray 2 faqradood oo ku jirtay asalkii hore ee dastuurka xilibanada oo doodo adag ka yeeshay isla markaana aragtooda ka dhiibtay ahkaamta ugu muhiimsan ee lagu soo kordhiyay dastuurka oo ah reebida in la caayo diinteena suubana islaamka sidoo kale cutubkan ayaa qeexaya u hoggaansanaanta dastuurka iyo xeerarka dalka daryeelka iyo ilaalinta horumarinta afka Soomaaliga iyo suugaantisa faallooyinka waxay tilmaamayaan isbeddelka ku yimid asalka dastuurka ku meel gaarka oo noqon kara kaabid toosin iyo tirtirid iyadoo faafayn ka bixinaysa asbaabta keentay in wax ka bedelkaas lagu sameeyo qodobada la tiray iyo kuwa muhiimka ee lagu soo kordhiyay waxaa ka mid ah qodobka koowaad faraqadiisa koowaad ee asalka waxay si isku dhafan uga hadlaysaa qiyamka iyo arrimo kale oo ay ku dhisan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddase waxaa loo kala dhigay laba dhigood faqradda koowaad oo lagu qeexay haybta jamhuuriyadda iyo qiyamka waxaa lagu kordhiyay ereyga muslima iyo sareynta sharciga farqada labaad oo siiqayn lagu sameeyayna waxaa lagu xeeriyay arrimo muhiim ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhisan tahay waxaana lagu kordhiyay si waafaqsan shariicada Islaamka dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya farqada saddexaad ereyga sharci waxaa lagu bedelay xeer waxaa la tiray ereyga mabaadiida maadaama mabaadiida shariicadu ay farabadan tahay oo aysan ahayn mid kooban oo cayiman ayna keeni karto baasinaan tafsiireed oo ku saabsan mabaadiida faqadan waxba laga bedelin farqadan sideeda ayaa loo qaatay ereyga islaam waxaa lagu bedelay muslim waxaa toosin lagu sameeyay faqadan farqadan shanaad nuxur ahaan waxba lagama bedelin balse waxaa lagu sameeyay toosin siiqo waxaa lagu daray heer federaal heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose iyo sidoo kale lana sugo sababta farqad lixaad loogu kordhiyay ayaa ah in hay'ad kasta oo dowladeed ay awooddeedu ku xadidan tahay inta dastuurka iyo xeerarka dalka ay siiyeen faqradani waxay xeerinaysaa in dhammaan dadka hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ahba ay qasab ku tahay inay u hoggaansamaan ku dhaqanka iyo talinta dastuurka farqadan waxaa lagu sameeyay toosin iyadoo si cad loo qeexay inuu yahay waxba kama jiraan xeer kasta go'aan kasta ama tallaabo maamuleed kasta oo ka soo baxa heer kasta dowladeed oo ka soo horjeeda dastuurka waxaa loo soo kordhiyay farqadan in dowladda federaalku ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda si loo ilaaliyo jiritaanka afka Soomaaliga iyo dhaqankaba nuxurka farqada saddexaad ee heesta astaanta qaranka waa qolaba calankeed waxba lagama bedelin aan ka ahayn in lagu kordhiyay inay tahay astaanta dowladda federaalka ah isla markaana ay adeegsanayaan dowlad goboleedyada munaasabadaha rasmiga ah si loo adkeeyo midnimada qaranka farqadan waxay tilmaamaysaa bilaa sharafta iyo maamuuska ay muddo yihiin calanka dadka muteysta iyo heesta qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka muteysta maamuuska ay muddo yihiin baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaana xeer ka soo saaraya farqadan nuxurkeedu waxba lagama bedelin balse waxaa lagu soo kordhiyay in dowlad goboleedyadu aysan yeelan karin hees astaameed oo iyaga u gaar ah qodobada la bedelay koow ereyga dhulka waxaa lagu bedelay geyga maadaama ereyga geygu uu ka micno ballaaran yahay ereyga dhulka uuna koobayo dhulka badda iyo cirkaba waxaa ereyga sharci lagu bedelay xeer waxaa sidoo kale la soo kordhiyay ereyga wabiyada labo dowladda ayaa lagu bedelay ereyga dalka maadaama diintu aysan ahayn diinta dowladda oo keliya
sidoo kale waxaa lagu sameeyay si qoyo toosin saddex waxaa la tiray erayga cadaaladda bulshada maadaama lagu arki karo meelo kale sidoo kale waxaa lagu daray kadib erayga jamhuuriyadda federaalka afar waxaa loo soo kordhiyay faqradan in dawladda federaalka ay la timaado siyaasad ay ku horumarinayso kuna daryeelayso laguna ilaalinayo afka soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda si loo ilaaliyo jiritaanka afka soomaaliga iyo dhaqankaba shan farqada afaraad ee qodobka sideedaad asalka dastuurka waa la tirtiray waxaana nuxurkeeda lagu daray farqada labaad ee asalka dastuurka iyadoo lagu soo saarayo xeerka habka lagu laalayo hakinayo ama lagu diidayo jinsiyadda lix farqada koowaad waxaa loo qoray hab qaanuuneed iyadoo lagu daray heer kasta oo dowladeed ee jamhuuriyadda federaalka toddoba farqadan waxay qeexaysaa in caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay tahay magaalada muqdisho dastuurka oo ah heshiis bulsho oo u baahan in la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada kuna kordhiyaan aragtidooda ku aadan wax ka beddelka iyo in wax lagu kordhiyo ayaa ah ahmiyadda koowaad ee dhaqangelinta dastuurka muwaadin la soco qaybta xigta ee taxanaha dastuurkeenna waa masiirkeenna dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxama ugu jirtaa qalabka aada isticmaalaysaa qalab saxama yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxama yihiin qalabka aada soo gadatay laftigiisu qalab saxama yahay aada waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar saan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aada u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolan in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa u isticmaalo dalkeena ha keenina ka daaya